habeen wanaagsan daawadeel. Haddii aynu ku bilowno magaalada muqdisho, waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya axmed macalin fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaalida odawaa yuusuf faraage, waxaana kulankan looga hadlay arrimaha la xiriira howlgallada ka soconaya soomaaliya. cabdiramaan kulmiye ayaa soo koobaya warbixintan. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta axmed macalin fiqi ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya, sareeye guuto jenaraal odawaa yuusuf raage iyo saraakiil kale. kulankan ayaa xoogga lagu saaray dadaalada dib u xoreynta ee soomaaliya ka socda ka jawaabista abaaraha u gargaaridda deegaanada la xoreeyey. ugu horeyn, taliyaha xoogga dalka jenaraal odawaa yuusuf raage ayaa hor dhigay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta axmed fiqi howlgallada dib u xoreynta ee ka socda soomaaliya, baahiyada ay ku arkeen deegaanada la xoreeyey, aragtiyadooda la xiriirta sida dadkaasi loo caawin karo, iyo xasilinta isaga oo soo qaatay u gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. taliye odawa waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidan, gaadiid, iyo dhammaan tashiilaadka kale ee dadka iyo deegaanada lagu hor wareejinayo Al-Shabaab, laguna gaarsiinayo gargaar iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin, isaga oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ka dalbaday in ceelal biyo, raashin, daawo iyo adeegyo kale loogu diyaar garoobo deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyaguna ka xoogga dalka ahaan ay dhammaan qaadi doonaan gaarsiimaadka loo dhiibo. dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta mudane axmed macalin fiqi ayaa ugu horreyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgalka dib u xoreynta dalka oo ka dhanka ah Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen, isagoo adkeeyey garab istaaga wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha dowladda. wasiirka ayaa waxa uu ku dheeraaday qorshaha wasaaradda ee la xiriira arrimaha gargaarka, xasilinta iyo ka jawaabista dhammaan baahiyaha adag ee heysta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada uu howlgalka ka socdo. wasiir axmed fiqi waxa uu taliyaha iyo kooxiisa hor dhigay xogtiisa la xiriirta dhibaatada ka jirta deegaanada kala duwan, qorshaha ay wasaaraddu iyo hay-adaha caalamiga ah ugu talagaleen caawinta dadka iyo deegaanada, isaga oo hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in la isku dhexwado dagaalka xoreynta iyo u gargaaridda shacabka Soomaaliyeed. dambeyntii, labada dhinac ayaa dhisay guddi si wada jir ah ugu qayb qaata isku xirka howlaha socda.